هويدي ادي واي ابين نكون واي ايددين قفتم واي هير كان قفتم واي اذا كان محاني هاي هاي waxay isugu darsoomay hawshii guriga iyo xal u helidii qutulyoonka afar caruur ah oo isagu aabo iyo hooyo u yahay saddex sano ka hor ayuu sheegayaa inay ugu dambeysay xaaskiisii oo ay Muqdisho soo wada galeen xilligaasi Sakriya Cabduqaadir oo ah aabaha afar caruur ah waxa uu muddo dheer ka mid ahaa dadkii ku noolaa qaxootiga dalka Djibouti balse waxa uu dalkiisa dib ugu soo laabtay kadib markii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan uu dalbaday madaxweyne Farmaajo in dalkooda ay ku soo laabtaan keenor waxaan ahayn dadkii baad dib u celinta ku imaaday Djibouti ka imaaday ana hanta imaanay markii madaxweyne Farmaajo xilka qabtay intii imaanay sax markii inta saa u joognay ilmaan hooyadood waa ila joogtay inta markay imaana jawigay fahmi weysay waan baxaa iyo waan joogaa iyadoo idin anoo jeefay subax baxday Muqdisho markii uu soo kicitimay waxa uu la kulmay jab badan kadib markii uu waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay afadiisii oo culayska iyo mushkiladaha hareerka dhinac kale haysay waxa uu sheegay in subaxnimo saddex sano ka hor gabadhiisa yar oo ay xaaskiisa markaasi umushay in badan ka dalbatay in waddankii ay ka yimaadeen uu dib ugu celiyo balse uusan awoodin markaasi lacagtii noqoshadooda inay ka dhuumatay asiga iyo caruurtiisa oo afar ah ilaa haddana aysan meel ku ogeyn cunugtana umul ay kula jirtay baad hadda cunugtu waa taas maasha Allah way weyn tahay hooyan anaa aabban anaa adeerna anaa intan anaa waa maya waxay dhahday inta ma rabo meel dagaal badan foodo badan buuq badan ma rabay dhahday aniga wax aan ku laabano gacanta maxay ma ku haysan lacag aan xagaas aan ku aadno marka waa igu simi weysay intii eedan dhinac ka shaqeysan aniga dhinac ka shaqeysan la maadad isgarab qabso baxaan noqon leen waa igu simi weysay intii waa baxday marka Sakriya Cabduqaadir ayaa mar uu iiga sheekeynaya xaaladda noloshiisa dhabta ah ayuu sidan iigu jawaabay kan imid abaara iska joogay dabakaayaan furtay dabakaayada waa iga waa maxay waa isbixin weys waa isramsatay haddana shaqo kale dhismaan galay markay naagteedu tagtay maxay magaaladana shaqo aan ka waayay maxay shaqadan kale galay isaga ayaa aabo hooyo iyo ehel intaba u ah afartan caruur ah ee aad u jeedaan kadib markii ay hooyadood ka dhumatay saddex sano ka hor xanuunka kaliya ee aabahan xilligan haysta ayaa ah inuusan caruurtani talaabo ka gudin karin haddii uu doono in qutulyoonkii maalintaasi ay qudan lahaayeen in uu magaalada ugu soo shaqeeyo afar sano ka hor ayay dib ugu soo noqdeen dalka kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu codsaday in muwaadiniinta ku nool dalkaasi Djibouti ay dalkooda dib ugu soo laabtaan dhibta ay leedahay hooyo la'aantu waxaa dareemi kara oo kaliya qofka ay ka maqan tahay iyo cidda markaasi aanan haysan hooyo way maqan tahay hay goor idin ka tagtay manta yaray hay eeba hay markay bixis ma xasuusataa hooyo hay goor ma ahayd mutay bixis aanay qaldan soo xortay annu ma uun waajiftay waajif hay ana qaldan iyo qotar iyo qufulna artay qolkay ku qufushay hay ma jeceshahay hadda hooyo inay ku soo noqoto maxaa leedahay hooyo hooyo isoo noqo qoyskan aabe Sakriya Cabduqaadir oo ah mid dhinac waliba ka dhibaataysan ayaa waxa uu caawinaad ka sugayaa bulshada Soomaaliyeed isaga oo codsaday inay garab istaagaan maadaama uusan xilligan haysan qoys ehel iyo dad kale oo uu ku cararo isla markaana daruufihiisa uu u sheegto marka waxaan rajaynayaa ilaahay wax laga rajeeyay umadda islaamka ninkii wax igu tari kara inuu wax igu soo taro ilmahaas yar yaraan haystaa waxbarasho ma haystaan nololna horta waa la iska nool yahay nooliin maalin maxaa nolol bini'aadamnimo ma noola intaan la daal karin waa la daalan waxaan jeclahay umadda islaamkana wax igu soo tara ninkii wax igu tari kara adeer ee maqan male eedda ee maqan male ilaaha ee maqan ilaahana talada saaran tahay dadweynaha sharaftan waxaa ka tuuga ninkii wax igu tari kara inuu isoo caawiyo si degdeg ah iyada waa soo socdaa rar ciid ma haystaan iyaga caafimaad u baahan waxbarasho u baahan yihiin inay isoo caawiyaan dir ilaahay igu soo caawiyo maxay rabaan ka dartiis ninki inuu isoo wacaraba ama ila soo xiriiri rabana lambarkaygu furaha waxaa waaye 1 63 23 eber eber
ama lambarka ee kale furaha 7-36-62-19. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.